بسم الله الرحمن الرحيم ربدا وناغسن أخيار تيدا هودا نغلا سعوتاي كلو سودا وادا وروحا دالك قديسا يدافاها دوني دبا نغسو غاري ووقتيضا نوكالات كلا سعوتان حارو تقود اي تلفيشة كيستار تي في اوكولي هاي مغالا ظهر جيسا واركنا وحا يجيسو تيديني يعني وعبد قادر محمد او حسنا قضبضا واركيغا وغطو القرون نوحا كمدا gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa walaac ka muujiyay qabsoomidda doorashada xaaladda shuban biyoodka ee ka taagan magaalada Burca awgeed wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay sheegtay in ay ka gaabisay wax ka qabashada cudurka shuban biyoodka ee ka dilaacay magaalada Burco waxa go'aanka laga soo saaray shirkii nabadaynta beelaha walaalaha ee wada dega gobolka Sool Xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Soomaaliland ayaa ka hadlay imtixaanaadka laga joojiyay ardayda magaalada Burco xaaladda shuban biyoodka awgeed shirkii golaha wasiirada ee dalka Soomaaliya ayaa waxa laga hadlay qodobo muhiim ah intaas waxay ahaayeen qodobadii warka balse intaynaan u galin warkii oo faafasan ku soo dhawaada qadar haysiisa